iyo reer ahaanba ka soo jeeda dadka dhinacyadeeda taagan ee mas-uuliyiinta ee maamul ahaan iyo reer ahaanba ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Dhuusamareed iyo degmada Gurceel. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Ma qiyaasi karo sida uu yahay dareenkaygu maanta, sababtu ay tahay waxaanu ku jirnay muddo dhowr bil ah dagaalkan nimankan fidna qabayaalka ah inkaaran. Waxaanu garanaynaa sida jawaabtu ahayd iyo sida maxaanku iraadaa gurmadku ahaa. Intaba waan garanayn, mana aha kii u horreeyey oo naga soo gaara. Markan saaleya waxaan ka wadaa degmada Martabaan, inkastoo ay tahay degmo ka mid a Hiiraan, magaalada Martabaan hadda dabcan waxaa la garanayaa reerka degan Soomaaliya way taqaanaa. Waxay keeneen gurmad wejiyo dhowr nooc leh, dhowr nooc ah ayay hore u keentay degmadaas oo magaaladaas maamulkeeda iyo ganacsatadii iyo maxay kale la isku soo abaabulay. Maantana Gurceel oo ku xigta iyo Dhuusamareed oo kusoo xigta ayaa gurmadkeedii hadday yihiin mas-uuliyiinta halkaa ka soo jeeda iyo hadday yihiin reerka halkaa deganaaba, gurmadkii kalena waa kana. Waxaa intaa dheer, maalintan xabadda bilownay ilaa yoomul haada nagamay harin, dagaalkan noogamay harin. Dagaalkii ugu horreeyey Bukure, raggii hogaaminaya Axmed Dirirkana ka mid aha, Axmed Mowlifa ka mid aha, ragga dagaalkaa hogaaminayay, dhaqanahaasaa ka mid ahaa hortayda taagan. Taasi waxay ku tusinaysaa dabcan hadday shida ku qabsato ood mushkilo la kulanto, dadka ayaa kugu soo horreeya. Waa la garanaya cidda kugu soo hormarisa soo ma af Soomaaliga Soomaali way fahmaysaa. Ilaa maalintaas waxaan filayaa lix iyo tobankii Juun ayaan ka baxay aniga beledweyne. Markaan habeen laba habeen ka bacdina waxaan tagay Martabaan ilaa maalinta iyo maantu aan joogno. Dhiigguna meel bay ku wada daadinayay, dheeftana saana gurmadku ahaa. Waxay ila tahay dee ujeeda la-aan ma aha, wixii rag isu dhiibaana waa dayn. Ha la ogaadaya rag wuxuu isu dhiibo waa dayn. Nabadoon waxay ila tahay dayntaasu, dayntaasu gudisay rabtaa. Inahaasi waa kaftan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo gurmadkiinna iyo hantida aad keenteenba. Waxay maanta iigu fadhisaa macno aanan qiyaasi karin dareenkayga, si aan u sheega aanan garanayn ayay iigu fadhisaa. Soo dhaweyneynaa, waxaan maxaasad dhammaan nahay dhammaan, anigoo afka maxaasad ku hadlaa. Waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan aad ugu soo dhaweyneynaa. Sida runtii maanta maalmaha noolameed maahan, wax weyn agtiina ka guysiin. Inkastoo xafladabay dhigi lahayn haddaan, maadaama xaalad dagaal lagu jiro, adukuna haddana soo wargelinaa xafladaba istaagsheene. Maxaan kuu sheegaa, waxaan ka raali lahaatiin maamuuska soo dhaweynta, isfacana idin maamuusi lahayn. Kolba aan waqti kale inoo noqon, haddana waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhaweynin dabadeed, waxaad aad iyo aad ugu mahadsantiin, idigu mahad celinaynaa gurmadka noo soo gurmateen oo qaybo kala duwan ka kooban, oo ficil kale oo cadowga noogu soo gurmateen. Haddii maxaan ku sheegaa ay sahay tahay, haddii gaadiid tahay, haddii dagaal tahay, hadday ciidan tahay, sida reer Galgaduud mise reer Galmudug noo soo gurmadeen, marka horeta aad iyo aadan ugu hambalyeynaya, aad iyo aadan idin soo dhaweyneynaa. Sida runtii Soomaalidii hadda ugu horeydo noo soo gurmateen, sida gobolkii ugu horreeya noo soo gurmadaa tihiin, ma idin hilmaami doonno. Soo dhawaada gacmo furan aad ugu soo dhaweyneynaa. Sahayda iyo saadka aad wadiinna waad ku mahadsantihiin gurmadka aad soo gurmateen.
akhyaartaana waxay wadaan sahay iyo saad kaliya maahane saanad militarina waa wadaan militari ahaana u socda. Marka adduunka waxaa la yidhi naf iyo maal, nimankaanu naf iyo maal waa soo hureen, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waxay wadaanna waa gacantaada, adugu naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Taas waxay calaamad u tahay horaadii Soomaaliya ay tiriyu ahayd oodu abka dhow. Waxay muujinaysaa darisnimadu waxay tahay walaaltinimadu waxay tahay weliba xilliga xasaasiga oo xaal ku xunya. Waxaad wadiin ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane diinaar iyo doolar adduunka waxyaalo waa nooga fiican yihiin. Bini-aadamku wax badanna ma deeqaan, laakiin waxa deeqa waxay tahay spiritka, dareenka la muujinayo waa wax yar iyo wax badanba bini-aadamku inuu qaybsado. Naftana isku horo, dhiigga isku horo. Dadkan waa dad reer miyi oo yaqaana xoolaha, xoolahooda ninkii xoolihiisu ceel yimaadaan oo lala shubi waayo oo ay ka oomaan way dareemi karaan in xitaa xoolahaaga oo ceelka lagu fiirsaday culayska ay leedahay, cadow la isku fiirsaday iska dhaaf. Weliba hadda cadow kaa xoog badanoo wax u danaaniyana haysta, wax kuusoo danaaniyo kula duula haddaa weysa dhibaato waay. Horta Ilaahay walaalnaan lama dhigin, walaal jiraatiin soo dhawaada. Waxaa nasiib wanaaga shalay qoryo, qoryihiina isku jeeday. Maanta inay meel iskula jeedaan guulaha iyo wanaagga la dirirka shabaabka laga dhexlay kow kata. Calaamad waxay u tahay joogitaanka maanta maxaas joogtaan iyo gurmadkiinu inay qoloqolooyinkii dhammaatay, qoqobnaanti ay dhammaatay, annagoo aan isku mashquulnay ay dhammaato, hadda ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed inaan ku mashquulno. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu camalkeeda barakeeyaa dadka uurkoolaha oo isku qalbi fiyo. Halgamadan oo kale iyo dagaaladan oo kaletana waxaa laga faa'iida waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo kuwa shalay dagaal ay maanta inay waaloobaan. Wax wada qabsiga marka waxaan rajaynaynaa taariikh cusub inay qoranto. Bini aadamkana waxay calaamad u tahay nimankan khawaarijta dalkan muddo dheer haysteen shantii sano ugu dambeysay. Aaggan iyo dhulkan ay haysteen wax roobu tiis kuma dayn. Maalmahana waa arkayseen roobab mihigaan inay daayeen. Taas micnaheedu tahay hadda waa xajira, dadka xajiya yaqaane marka xaj ku dhammaado maalmaha ugu dambeeya roobaa daa, oo micnaheedu tahay wasaqdii iyo dunuubtii iyo dembigii iyo meeshii wax lagu gala aa lagu nadiifiya roobkaanu marka wasaqdooda u nadiifinaya. Calaamada wuxuu yahay dadka bini aadamka uurkoolnimada inay fasahaad dhulka ku hayeen ayaa calaamad u tah. Inta hadda ayagu jiraan roob kama di'in, inta laga saarana biyaha meel walba biyaha yaalo, meel kale geyn lama arko. Dadkii qulubtoodii dhinac iskula jeesatay labadii seen waxyeellaa tiraana siay waxyeelaan ma waayaan. Markii horena ayagaa dadka isku duri jiray, maantana shuushu baxay noqday, waa baxeen sidii jinnigii fariirayda inay ka baxaan. Rajaynayna Ilaahay idinkiisa, idinkuna saamihiina saamo baraka leh Allah ka dhigo. Waana guulaysanaynaa Ilaahay idinkiis. Hadda bini aadamku waan iska naqaanaaye, haddii dad diris yahay dooradaada iga ceshiye, dooradaada iga ceshiye ku murmaan oo qaarkoodna dhiigaa dhex mara. Horta qabla Islaam wixii islaamnimada ka horreeyay bini aadamka looma haysan jirin dembigooda, wixii ka dambeeyay qofku wuxuu galow lahaa. Maanta dadka meeshaan jooga oo reer Maxaaseed iyo dadka halkan jooga oo reer Galmudug oo reer Galguudeed, wixii hore uga dhex dhici jiray baddaxa lagu shubo. Hadda kadib walaalnim aana kala deeqdo, weji wanaagsan aana kala deeqo, dalku waa naga soo haraa, waana la isla leeyahay, oo idinkuna xagga goon u malihideen annaguna inta gooni u malihi, wuxuu waa naga dhexeeyaan. Bacdama dhiiggaynaba isku meel ku socdo oo aan hal hadaf leenna, hal ummad aanna, hal dal aanna, hal deegaan aan leenna,
waxaan ka rabaa wuxuu inay naga dhexeeyaan wax yari wax badanba aan qaybsanno haddii xagga roobka soo marana inta la wada daaqo haddii xagga uu marana la wada daaqo dhulkuna nacfi wuxuu kuleeyaha wada jirka in lagu wada jiro lagu wada noolaado in laysku dilo wax nacfiyu kuleeha lama arko dadka dhinacyadeeda taagan ee mas-uuliyiinta